الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سورة النازعات وسورة تضبعات يسغال ترتيب القرآن الكريم آيات هذونا وأفرسن يلح. بسم الله الرحمن الرحيم وأنا مكي ولبا سورة سورة ما كانت بكمتها الله وحيدي والنازعات ملائكة النفط السيبي سبا كردارتين غرقا سحب بدن سيبيسين والناشطات ملائكة النفط السيبي سبا كردارتين ناسا سيد بعسن والصابحات ملائكة سعون سبا كردارتين ماشي لودي لو سعون سين صبحا صعود فالسابقات تي هرم مريسة بان كرد عرسي سبق هرم مرايسة بني آدم كخير كوهر مريسة الشيطان كوحي كوهر مريسة فالمدبرات تي ما مليسة بان كرد عرسي أمرا أمر ما مليسة أمورتا الله أولي بما مليسة لتبعثون والدي صبح ساسو الله كرد عرسي يوم ما لم بالدي صبح ترجف راجفة ترجف أي تماده الراجفة تي وحقل جليس وقيامة تتبعها وحراعي الرادفة تي دبق جليس ترجف وحوية تهوري والله ماذا النفخة نفخة الصعق هي نفخة بعث هي نفخة وحوية ونفخة الفزع هي نفخة الصعق والله ماذا النفخة نفخة الفزع تي لا أرجع حين يقبلوه دعينا يه يا نفخة الصعق تي عدوى لبدي من شيء والله ماذا نفخوي الله وحكور دارنا يا ملائكة النفط تسيب تسيحوا قلوا قال هذا مركي كسي بيان سيدا وحوي سيدي وح يعني أنت النفطيسو شركة قوة رحيته يا لقسي وسيدي بلا لقسي ناشدتنا مؤمنين تاسيد بي لوغسي و نفتي نفيا في عن الصبح كاسيد يدو فرح سن باي بحيسا صابحات وملائكه صوتي لا دين ميل ولبا مره ميل ولبا دوليمادي و خلبا كمره سابقات و كو ادغدغ حق خير كو ادغدغ و كو وحيغا شيطان كلا دغدغ مدبرات يدا لسكوب ديدنا اني ملائكه يهين امورته لو ديبي و كو ماموله لتبعثن والد الصبح و والنازعات بان كل نارت ملائكة النفط سيبته غرقا سحوق له بالغ وسيبته نفط قال هذا وين والناشطات تنفط سيبته كل نارت الناس سيد بعسن والنفط مؤمنين والسابحات ملائكة صعوتة السياح ذا كل نارت صبحا سياحد فالسابقات نفطة فالسابقات ملائكة بديسان كل نارت سبقا بدينة خير كأبديسة فالمدبرات ملائكة ما مشان كل نارت أمرا أمر كما مشاء لا تبعثن ولي صبح يوم ما لين وي ترجف أي جلجليسو الراجفة تي جلجليس أي جلجليسو ونفخة الفزع تأرجج حوي تتبعها وحراعي الرادفة تي دبس عتو فجليس ونفخة الصعق تي اللي من يوي قلوب قلبي اليوم إذن مالتها واجفة وعبسن قلبي يالبا مالتها عبسن أبصارها قلوبها عند هذا خاشعة تجد ليس لخشوع سوي يقولون وحيده أين المردودون أنك مياه نلقو علم في الحافرة ما دونك نلقو سوء علم في الحافرة حافرة أصلها وقبرك نلقى القدوين ما وحان نلقو سوء علم أدونك مياه نلقو سوء علم في الحافرة مجدك أنجو كشرة أن لا سوء علم معاني ذي ذؤاد بيوفر بدن تاعي أيذا كنا مركانه عظام اللفه نخيرة وبربرة ميان لا سوء علم قالوا واحد تلك تاسي إذن كرة صن قشوة خاسرة وخسارتي وحيدهم مالمها ترجف الرجفة اعتباده الرديفة الرعدة قلبي يلبى مال انتهى بقى يو عبسي كشرته إن ده هو دون واد اللي سينهين أنا جمعنا لسوعل في الحفرة من قبل قد نحديث أنا قلت شغنا يعني لسوعل لنا العبوري ما دون كيف أنا لقو سوعل ما مر كانوا لفه بربراها أنه يعني لسوعل الله إله هو خسارة تاس هذه تاسة شوكت أقول
quluubun qalbiyaala yowmaydin maalintaa waajifatun tii cabsan weeye absaaruhaa indhaheedu quluubta khaashicatun tii dulaysan oo khushuucsan weeye yaquuluuna waxay dhihaa idaa ayna annaga lamarduuduuna mamwa nala soo celin filxaafirat godka dhexdiisa annaga ku jira miyaa nala soo celinoo adduunkii naloo soo celin yaquuluuna waxay dhihaa ina annaga lamarduuduuna ma nala soo celin filxaafirati godka dhexdiisa miyaana lagu noolayn aydaa kunnaa markaanu ahana miyaana la noolayn cidaaman lafan khiratan oo burbur ah qaaluu waxay dhihi tilka soo celintaasi idan hadday xaaladdu saa tahay karratun soo noqosho way khaasiratun khasaartay waxaa la yidhi meel fog waxaasi ma jiro fa innamaa hiya soo celintu zajratun dhawaaq way waaxidatun oo keliya hal mar unbaa la dhihi soo baxa waa hal mar keliya hal mar unbaa suurka la afuufa la soo wada bixi waaba halkaa dhawaaqo wax fog maaha fa innamaa hiya soo bixintu zajratun dhawaaq way waaxidatun oo keliya fawdaahum waaba iyago bisaahirati bannaanka jooga aydaa kunnaa markaan ahan meel la soo celin cidaama nakhira qaaluu waxay dhihi tilka idan karratun soo noqosho way khaasiratun khasaarta fa innamaa hiya zajratun buu alla yidhi waaba hal dhawaaq keliya faidaahum bisaahirati waaba iyado dhulka dushiisa jooga hal ataaka ma kuu yimid masal lagu sheegay xadiidu muusaa muuse warkiisii id waqti naadaahu rabbuhu rabbigii uu u dhawaaqay bilwaadii filwaadii togii isagoo jooga almuqadasi la dahiray dhuwaa ahaa magaciisu maxaa la yidhi marka lala hadlay idhab tag ilaa fircoona fircoon u tag innahu fircoon daqaa wuu kibray faqul waxaad ku tidhi hal laka min xaaja wax muraada ma ka leedahay ilaa an tazakaa inaad dahiranto uwahdiyaka aan kugu hanuuniyo ilaa rabbika rabbiga aan kugu hanuuniyo oo fatakshaa aad alla ka baqdood alla caabido fa araahu muusa fircoon wuxuu tusiyey alaayata aayaddii alkubraa ee weynayd fa kadaba wacasa allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nabi muuse warkiisii cajiibka ahaa ma kuu yimid warku wuu dheeraayo markuu madyan ka yimid oo siinay uu soconayo yaa loo dhawaaqay geed baa looga dhawaaqay meel geed ku yaalloo dab ka kacayo adu way fara badnayd markaasaa waqtaa waxyigii loo sheegay oo wax walba loo sheegay marka meeshan waxaa la leeyahay allah baa u dhawaaqay waadigii muqadaska ahaa ee duwaa magaciisa la dhihi jiray intaad fircoon aado wuu kibreeyey waxaad ku tidhaahdaa war wax muraada ma ka leedahay inaad dahiranto ood mu'min noqoto anna aan ku hanuuniyo fircoon way ku adag tahay wiilkii gurigiisa ku soo koray ee qoomkiisiina uu gumaysanayay inuu yidhaah anaa ku hogaaminaya fircoon way ku adag tahay wuxuuna tusiyey aayadihii mucjizaadka gacantii caddaanaysa iyo ushii maska noqonaysa iyo mucjizaadna wuu tusiyey fa kadaba wacasaa wuu beeniyey marka hal ataaka ma kuu yimid nabiga sharafta lahow xadiidu muusa muuse warkiisii id waqti naadaahu rabbuhu rabbigii u dhawaaqay bilwaadi fiil waadi togii dhexdiisa uga dhawaaqay almuqadasa ee dahiraa dhuwaa ahaa magaciisu toga maxaa lagu yidhi idhab tag ilaa fircoona fircoon u tag maxaa yeelay innahu daqaa wuu kibray faqul waxaad ku tidhi hal laka min xaaja wax muraada ma kuu sugnaatay oo muraad ma ka leedahay ilaa an tazakaa inaad dahiranto ood mu'min noqoto uwahdiyaka anna aan kugu hanuuniyo ilaa rabbika ilaa siraadi rabbika rabbigaa jidkiisii oo fatakshaa allah aad ka baqdood alla caabudo fa araahu wuxuuna tusiyey muuse fircoon ficilkaa araa ah faacilkiisu waa muuse mafcuulkuna waa fircoon fa araahu muuse fircoon wuxuu tusiyey alaayata alkubraa aayaddii weynayd fa kadaba fircoon wuu beeniyeyoo wacasaa wuu diiday uma adbara wuu daba jeediyey yascaa isagoo ordaya fa xashara wuu soo jiriyey askartiisii iyo dadkiisii fanaadaa wuu dhawaaqay fa qaala wuxuu yidhi ana anigu rabbukum rabbigiin baan ahay alcalaa oo sare fa akhadahu allaahu allah qabtay nakaala alaakhirati aakhira ciqaabteedii iyo wal uulaa adduunyada ciqaabteedii ina fii daalika arrintaa waxaa ku sugan fircoon ku dhacday la cibratan waayo aragnimo lama yaksaa qofkii alla ka baqaya fircoon wiilkii muuse ahaa wa qowmuhum lanaa caabiduuna addoomma noo yihiin inuu yidhaa anigaa ku hanuunin fircoon way ku adagtay waana kibiraani markaa fakadaba intuu beeniyey oo orday oo dadkiisii soo shiriyey buu yidhi rabbigii saraana adduunka ciqaabteeda akhir ciqaabteed baa loo qabtay qolyaa sida waxay kaloo ku fasireen hadalkiisii hore maa lakum
maa aclamo lakum min ilaahin hayri, ilaahan aniga ahayn idinma ogi. Hadalkii uu yidhi iyo hadalkan afartan sana u dhexaysay baa la yidhi, labadaa ciqaabtoodii baa loo qabtay. Laakiin waxaa ka fiican sidanoo ciqaabtii adduuniyatii aakharaba way ku dhacday. Qofkii alla ka baqayo wax garanayana waa wuxuu ku waayay aragnimo qaadan kara wey. Fakadaba fircoon wuu beeniyey markii nabi muuse u yeedhay wacasaa waanu diiday waa ku gacan saynay. Suma adbara wuu daba jeediyey wuu orday yascaa isagoo ordaya. Faxashara wuu soo shiriyey junuudiisii iyo dadkiisii buu soo jiriyey. Faqaala wuxuu yidhi ana rabbukum alcala, fanaadaa wuu dhawaaqayo. Faqaala wuxuu yidhi ana rabbukum alcala, rabbiginnii saraana. Markii ilaahyo kale inay jiraan wuu aaminsanaa, ilaahyaha ka u sarreeya waa aniga buuli. Faakhadahu allahu, allah qabtay naqaala alaakhirati, aakhiro ciqaabteedii iyo walula adduunka ciqaabtiisii. Ina fii daalika, arrintaa waxaa ku sugan la cibratan waaya aragnimo liman yaksaa qofkii alla ka baqaya. Marka dadka beeniyey isa soo celinta, dadka beeniyey baa lala hadlayaa, a antum idinka miyaa ashaddu daran khalqan, abuurka oo adag ami samaa'u, mase samada adag idinkii iyo samada midkeenne dhib badan. Banaahaa alla wuu dhisay samada, rafaca wuu kor yeelay samkahaa, jurmigeedii wuu kor yeelay, fasawaaha wuu kaamil yeelo meel dildilaaca male, waaqdasha wuu madoobeeyey, leylaa habeenkeedii madow buu ka dhigay, waakhraja wuu nuuriyey, wuu cadeeyey duxaaha barqadeedeena, wal ardu, ardadana bacda daalika, intaa kadib daxaaha wuu fidiyey. Fidintii waa tan, akhraja wuxuu ka soo saaray minaa xaggeeda maa aha biyaheedii wamracaha daaqeedii yuu ka soo saaray, waljibaala buurahana arsaaha wuu ku qodqotomiyey, mataacan raaxa darteedoo lakum idinka la idin raaxayn, iyo weli ancaamikum xoolihiin. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay dadka diidan qiyaamuhu inuu dhici doono, la soo celin doono, idinkiiyo samada midkiinne xoog badan xagga abuurka, la khalqu samaawaati walardi akbaru min khalqi nnaas. Wuu dhisay alla samadii buu dhisay, jurmigeediina uu kor buu yeelo meel fog buu geeyey, wuuna kaamil yeelay, wax dildilaaciyo ma leh. Habeenkii madow buu ka dhigay si loo raaxayso, maalintiina iftiin buu ka dhigay, intaa kadib buu dhulka fidiyey. Marka meel kale waxaa jirta in dhulka laga hol abuuray, yaa meel kale jirta? Meeshan markii samada la abuuray kadib baa dhulka la fidiyey, macnaheedu waxa weeye abuurka ardada horreysay, laakiin samada yaa hadda yaa hawsheedii liinoo soo horumariyey. Markii samada hawsheedii la kaamil yeelay, habeenkeedii la kaamil yeelay, yaa ardadii oo abuuran yaa la fidiyey oo manfacadeedii iyo wixii oo dhan lasoo saaray wey, ee abuur ahaan ardadaa ka horreysay. Biyihii buu ka soo saaray, daaqii buu ka soo saaray, ila sidaa u burqanaya way dhaqdhaqaaqi lahaydoo buuru alla ku qodqotomiyey, idinkaana liidinku raaxaynaya. Waxaa la yidhi ardadu iyadoo jilicsan buu alla buurta qotomiyey. Malaa'igtii baa tidhi yaa rabbi, wax khalqigaa ka mid ah buuraha ka xoog badani ma jiraa? Haa buu yidhi, birtaa ka xoog badan buu yidhi. Le birta dhagax waa lagu burburin karaa soomaa? Wax birta ka xoog badani ma jiraa bay yidhiheen. Haa buu yidhi, waxaa ka xoog badan birta naarta. Naartu birta way jilcisaa soomaa, way dabcisaa. Wax ka xoog badani ma jiraa buu yidhi. Haa buu yidhi, biyaha ka xoog badan oo hadii naarta way baqtiinayaan. Wax ka xoog badan ma jiraa dabaysha? Wax ka xoog badan ma jiraa bani aadamka? Bani aadamku wax la kari ma aha, horti siduu doono u soconaya. Marka sidaasaa la yidhi. Marka macnaha waxaa ardada buuraha loogu qodqotomiyey liyallaa tabiida liyahilaa, si aynu u dhaqdhaqaaqin. A antum idinka miyaa ashaddu daran oo adag khalqan abuurka ah, ami samaa'u, mase samada? Banaahaa alla wuu dhisay samada, rafaca wuu kor yeelay samkahaa, qaradeedii iyo jurmigeedii buu kor yeelay, fasawaaha wuu kaamil yeelay, waaqdasha wuu madoobeeyey, leylaa habeenkeedii, waakhraja wuu caddeeyey duxaaha barqadeediina, wal arda dhulkiina, duxaahada waxaa looga jeedaa maalinta oo dhan dee, wal arda dhulkiina bacda daalika, intaa kadib uu duxaaha fidiyey. Fidintii waa tan laynoo fasirayo. Akhraja wuxuu ka soo saaray minaa ardada maa aha biyaheedii ilaa saa u burqanaya, iyo wamracaha daaqi, raashinkii baa sidaa u soo baxaya, iyo wixii dadku cuni jiray, wixii xooluhu cuni jireen, waljibaala buurahana arsaaha wuu ku qodqotomiyey.
متاعاً وراحين درت لكم الذين راحين يولي عامكم حولهن فإذا جاءت الضامة مرك أدونك واسدة إذا جاءت مرك الضامة الضامة تيوح والبدبول يسأل كبراء وينين وما قعيها قيامة الضامة كمتها وحد دامن لوغ بخي وح ولبا وعليس دول فوريا يوم إذن مالنتا يتذكر الإنسان ضدكو أي حصوصا يعني ما سعى وحو سمي يوم مالنتا صدتكو حصوصا وحو سمي ضدكا أوغانا يا مخاي وتاري حصوصا سي وبرزت الجحيم جحيم دينا والا ظاهر النار لمن يرى قفكي أركسي كسورومي فأما من دقا قفكي كبري وحق كبحي واثر الحياة الدنيا نولشان دو اي غابن دورتي او داعدي اسك دايه فان الجحيم جحيمه هي يد المأوى وميشو كوهيني الله سبحانه وتعالى وحليه الضامد ومرك اعتماد ومن اسماء القيامه مرك الضامد وحلوق بي وح ولبا وي دولي دوشي كفولي مرك اعتماد مالنتا ايدا ايو قف ولبا عمل كيسي ارك ادو حما يا ادو سما قفك عمل كيسي وناكسن يا هو كفرحي كان والبهار با نفسك قادي نفتنا كبخي مايس naar siina banaanka la soo dhigay waa lagu tusi qofkii di aragti ka suuroobay weey marka xukunku wuxuu noqon qofkii xaq ka kibray oo adduunka u go'ay adduunka doortay waxa looga jeedaa inuu adduunka faraha ka qaado ma waa inuu daacadi faraha intu ka qaado adduunka u go'o oo adduunyada doortay jahiima waa meeshu ku hoyanayo weey hal loogaado weey adduunka inaynu ka shaqaysano waa liin ogol yahay waana waajib inaynu shaqaysano لكن أوقات هذا قيبيو قيبنا ضاع هذا سي قيبنا شغادي حلاش أهيل سيو أو ضاع هذا قيبي أدون كفراك قال لهم عليه الله وحليه فإذا جاءت الطامة قيامة ذي مركة ما دال كبراء وينين يوم ما لين ويتذكروا الإنسان وضدك أي حصوصا يان ويفهم يان ما سعويه وشقي وبرجة الجحيم وجحيمنا بنان كلا صادق ولا ظاهرين لمن يرى قفك أركسي كسوله بيش فاما من دقا قفكي كبري واثر الحياة الدنيا نولشان قابن دورتي فإن الجحيم جحيم هي المأوى وهو ياتنكيس ميشو دقي دونوي واما من خاف قفكي كبقي مقام ربه ربه يسورتاقيس وينو ألا يسورتاقي كتلق شراء ونهى النفس نفتي سنكنهي عن الهوى وحي أيز عليه فإن الجنة جنة هي إيادو المأوى وميشو كوهيني محو كوهي لجنة allu ku tala gashana inuu soo bixin doono la xisaabtami doono alla maxkamadiisa inuu is soo taagi doono ku tala gashana waxyaabihi xumaaya naftiisu jicleedna uu ka dhahay uu ka horjoogsaday hooyadkiisu waa jannada oo kii horana muxuu aha hooyadkiisu naar soo aha kii xaqqa diiday oo xaqqa banaanka u baxay oo adduunyada u go'ay hooyadkiisu waa naar weyn qofkii kibray oo adduunyada doortay jahiimu ku hoyanaya واما من خاف قفك كبقى مقام ربه ربه يسورتاقيسه ونهى النفس نفتنا كنها يعني هواها واذا كنها إيه فان الجنه جنه هي المأوى هياتك يسوي يسالونك نبيك شرفت له ويكويدينيا عن الساعه ساعده ايانا وقتك مرساها سجنانته اي تاي وا غورم يكليه فيما انت حقيت كغا سوغنت ميدجاه شيغيد هذا شيء كرمه ما اوغيد به meel fogbaad kaga sugan tahay way fi maanta xageed kaga sugan tahay midig raa sheegideed ila rabbika rabbiga xaqiisu ahay muntahaa cilmigeedu xaqa rabbigooday meeshii ku dhamaan cilmigeedu waa xaqa cilmiga waa xaqa alle inama anta adigu waxa tahay kaliya mundiru man qofka u diga yaqshaaha alla ka baqaya kaano ma biyago yowma maadin yarowna qiyaamada ay arkaan lam yalbasu an naganin way la yaraan ila ashiyatan galab mooyee oo duxaha barqadi mooyee saacad ay ku waydiin baa la yiri goormay dhici baa la yiri markaas oo saacad waa goormay dhici markaas la yiri hadii aad u sheegitaankeed xageed ka joogtaaba maada u dhowba lugumaba ogeysiin in adigu waday fadaadu ina saacad iyo waxa ka waranta saacada jiritaankeed aad ka warami laakiin waqtigaas ay dhici ma dhigi kartin adigu qofkii alla ka baqo muuminu baad u digi maalinta qiyaamada la tago muddadii ay soo joogeen wax la yar bay noqon galab bay noqon ama fiidkii ama aroortii wax yar oo qiimo lahayn bay noqon saawayd yasalunaka waxay ku waydiin cani saacati saacaday ku waydiin ayaana waqtiga mursaha sugnaanteedu noqotay fiima anta xageed kaga sugan tahay midig raa sheegideed
meel fog baad kaga sugan tahay ilaa rabbika rabbiga xaggiisa muntahaha cilmigeedu meeshuu ku intooda waa xagga alleh innamaa anta adigu keliya waxaa tahay mudiru man qofka u digi yaqshaha alla ka baqaya kaanahum waaba iyagoo yowma maalin yarownaha saacadda ay arkaan lam yalbasuu aan nagaanin ilaa cashiyatan galab mooye aw duxaaha barqadeedii mooye akaadu ukfiha buu alla yidhi inaan anugu xataa iska qariyo yaaba ku sigatay.